بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كسو دبا انجينير عبد الجليل سنتيفيك شان على توقف برتين عشر مادوين كعلم حسابات كودين ايزيكليا. مقال كان ومقال كي خيب طلبات جبت ركس دحاد مدد فيسي اسكو بصدق افراد جوسي كسر خيب تمراجع هذا خيب تنحو كبران دون عدو الله ادم وحلي يرادو بروبرتس اوف ساوند روبرت اوف سونيا كبلا بينا الا انت دكتور كذا معنا ان شاء الله ونسعون انا اقول سوق كوبين هدو الله ان شاء الله قيبتا محاجر تقيب كمقن دبعا بوغو إذا كالمقن يهي أو بيجت أجرو وخال كان كجرين قيبتا سوحا لغها اللي ديتكشن اوف ساوند يعني دباقض انتي لغو اغادا يا دريما وامحي آلة درين تجباقض مركا ديتكشن اوف ساوند إن هيومن بيين وحواي وديها لكتا واي وإير وهيومن إير لكت بن آدنك وعوا ودريما هجباقض واي مركا قابك لكت بن آدنك اجباقض ودرين تنا و فضة وصخوبة كرنا مثلا لكتو مركا إستاذان إتهاي أستاذو حيلاذا هاي وحلي رادة تبتير أو لو مغا عاو elementary canal وحلي رادة أيا لاذا هاي this elementary canal at the end of this elementary canal ورطا لكتو سيدة بنامو حيكا كومنتا لبقى وضاك كومنتا هاي middle ear outer ear يسيدو كالا inner ear ايكا كومنتا سيدة حدث قيب وضو هاي و قيب تساري إلكتا و outer ear قيب تصوب بحسن وقيب تانواي waa arki karno middle ear waa qaybtan dhexe iyo sidoo kale inner ear qaybta hoose waa saddexdaas ay dhigtay kooban tahay marka waxaan arbaa anaga qaybtan marka elementary canal ku yaqaano ayaa iyo waxaan noo muhiim ah qaybtan kale elementary canal kan ee qaybta sare ee uu dhamaad wuxuu ku leeyahay ama qaybta ugu hooseysa wuxuu ku leeyahay wuxuu yiraahdaa ear drum marka elementary canal kan waxa ka buuxo air ka buuxo hawa ka buuxo xigmadu ku jirto marka in air ama hawa ay ka buuxo elementary canal kan wax kale ma ahan xigmadu ku jirto waxa waaye sound is a mechanical wave waxay u baahan tahay particles qaada ay u baahan tahay haddii meesha marka ear canal kan uu ever u yahay wax jabaq ah isoo dhaxmari laha ama maqli lahayn ma jiro wax masuul ka ah in aan jabaq maqalno waxa waa hawada ama particles ka hawada ay ka buuxa dhagteena qaasatan elementary canal ka buuxda waa canalkaas hawa ka buuxda ama particle qaada jabaqdu soo qaada marka jabaqdu markay soo qaadaan waxay ku dhacaysaa ear drum kaas ay ku dhacaysaa ear drum kan wuxuu sameynayaa oscillation uu gariiraya igriirka iyo dareemkaana waxa loo gudbinayaa maskaxda kadib waxay kasoo dhigaysaa maskaxda cod ama shay la fahmi karo marka meeshan waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa qaybaha dhagta ee ka kooban tahay middle ear outer ear middle ear iyo inner ear qaybta seeka inta seeka kooban tahay marka inta suudada waa isla fahannay waxaan ugu gudbinaa marka qaybtan ayaan ka bilaabaynaa oo ah properties of sound astaamaha jabaqdu ay leedahay sidoo physical properties ka astaamaha muuqda ee jabaqdu ay leedahay ama properties ka jabaqdu ay leedahay waa maxay asla fiirin ustaadu marka ugu horeeyso physical properties ka ama astaamaha jabaqdu ay leedahay waa saddex astaamood ay jabaqdu leedahay saddexda astaamood ee jabaqdu ay leedahay ku waxa kamida ustaadu number 1 waxa kamida waa frequency or rakada intensity or itala iyo harmonic contents saddexdaas ustaadu waxa waa properties ka ama astaamaha ay jabaqdu ay leedahay waa the physical properties of sound waa frequency intensity iyo harmonic contents marka astaamaha jabaqdu ay leedahay mid walba waxa ka dhasha ustaadu effect ayuu dhigtay bini'aadamka u geysta astaamahan mid walba effect ka dhigtay bini'aadamka u geysto waa la yaqaanaa frequency ustaadu wuxuu sawaa wax liiraado pitch ayuu sawaa wax liiraado wuxuu dhaliyaa wax liiraado pitch ayuu dhigtay bini'aadamka ku sawaa sidoo kale ustaadu intensity wuxuu sawaa wax liiraado loudness ayuu sawaa sidoo kale ustaadu hormonic contents kan wuxuu sawaa wax liiraado ustaadu quality ayuu sawaa wuxuu sawaa wax liiraado quality ayuu sawaa saddexdaas marka hadda aad tirinay oo ah intensity b loudness ka ugu horeeyo saddexdaan hadda aad tirinay oo ugu horeeyo loudness saddexdaan hadda aad tirinay oo ugu horeeyo loudness ka pitch-ka iyo quality-ga saddexdaas ustaadow waxaa la isku dhahaa characteristics-ka ama astaamaha jabaqdu ay leedahay saddexdan waxaa la isku dhahaa ustaadow wax la yiraahdo characteristics of sound marka haddii lagu dhaho characteristics-ka jabaqda sheega lagu dhaho saddexdaas aad tirinaysaa characteristics of sound astaamaha jabaqdu ay leedahay waa saddexdaas waaye characteristics of sound allaha waa loudness-ka pitch-ka iyo quality-ga saddexdan marka waxa waa effect ka dhasha saddexdan waa frequency-ga intensity-ga iyo harmonic contents-ka
سدحداس افكتيجا اي جيستانا بلكت بني ادم كبل انا مصاميت او جيستانا وحال انت صح مركه انت اسمك وحواي وحكو برني بروبرتس اوف ساوند يو سيدو كلا كاركترستكس اوف ساوند هذه بروبرتس اوف ساوند لو سدحداس ترنيزا فريكوانس انتنسيتي هارمونيك كونتنتس سيدو كلا كاركترستكس اوف ساوند وحوا لودنس سبيتش ايكواليتي مركه انت انا مد كم مد ودول استاغينا intensity iyo loudness ka marka hor ka hadlayna wax la yiraahdo intensity and loudness ku marka hor waxaan ka bilaabayna ustaadi ama aan ka sheekeynayna wax la yiraahdo intensity ayaan ka bilaabayna and loudness intensity intensity and loudness intensity and loudness horta marka ugu hore waxaan ku hormarayaa ustaadu wax la yiraahdo loudness ayaan ka bilaabayna marka hore waxaan ka bilaabayna wax la yiraahdo loudness ayaan ka bilaabayna waa maxay loudness ustaadu loudness محل إرادة loudness ومحي loudness loudness كاتب بلابينا أستاذ أورتو واحد كلام أهم سيدا عادي أه سيدا أوجي ده وحان قانا مرك ميس أو كلا أما شيء أما أوجو تصارها ميس كذا ميس أو كلا بربح شو كده في أما شيء كده يصير وح أركيسا إن أستاذو تصارها هدي أنا سيد ترتيب أه أنت كده في تد وح أركيسا أستاذو إن لبقة أما غير كبير كده بحنايو دو امبليتش كي سينو اد ويريا صوت وحواي ان الجي اب حسي هي اد وير هدي اد حوق ugu dhufid gacanta wana xawaay maadaama in الجي اب حسي اد u badan yahay wuxuu noqonayaa dabaqa oo bixinaya ama griilka uu sameynayo miiska wuxuu noqonayaa mid aad u sareeya marka meesha marka waxa ku fahmayna ustaadu amplitude ka jabaqda ayaa wuxuu go'aamiyaa force amplitude ka jabaqda waxa go'aamiyo forceiga uu adeegsado sheegas griira marka loudness lagu sheegay waxa wuxuu sheegaa how load or soft sound is perceived to be yani wuxuu ka hadlaa how wuxuu ka hadlaa ustaad loudness wuxuu sheegaa how load or soft sound is perceived to be yani how sound is load or soft jawaabadan ustaad wuxuu ka hadlayaa jawaab load ahmiya oo sare ama mid hoose waa soft waa marka waxa sheegaya loudness ka iyo softness ka jawaab waxa waa load and the soft of the sound waxa waa loudness kaas waa wuxuu ku xiran yahay loudness kaas ustaado this loudness hadda aan sheegnayna depends on wuxuu ku tiirsan yahay loudness kaan wuxuu ku xiran yahay wuxuu ku tiirsan yahay ustaado depends on amplitude ku tiirsan yahay sida hadda aan sheegnay loudness wuxuu ku tiirsan yahay amplitude ku tiirsan yahay amplitude kan wuxuu ku xiran yahay force kala adeegsanaayo amplitude kan wuxuu ku tiirsan yahay force kala adeegsanaayo inuu ku tiirsan yahay marka loudness marka lagu dhahay amplitude ku tiirsan yahay waxa laga wadaa jawaabdu markii amplitude keda ay yartahay tusaale ahaan waxaan su'aal u soo qaadanaynaa this sound ay tusaale u soo qaadanaynaa ustaadu jawaabdan amplitude keda markii ay yartahay ee leedahay low amplitude midna this sound oo kale ustaadu amplitude keda wuu hooseeyaa sida u jeedno oo amplitude keda waa kana amplitude keda wuu hooseeyaa jawaabdan sida u jeedno tan aan fiirina aydana sidoo kale jawaabdan kale aan fiirina aydana midan aan fiirina aydana midan waxa waa sida u jeedno amplitude keda wuu sareeyaa labadan jabaq midkan waxay leedahay high amplitude tanna waxay leedahay low amplitude ayay leedahay midkan amplitude keda hoose marka midkan oo jabaqdan amplitude keda hoose waxa la yiraahdaa waa soft sound ama waxa la yiraahdaa fine test waxa la yiraahdaa waa jabaqda ugu hooseysa waa fine test ama soft waxa la yiraahdaa tanna waxa waa low sound waa jabaq sare waa low sound waa band marka labadaas marka waxay ku xiran yihiin marka jabaqda ee loudness wuxuu ku xiran yahay loudness horta waxa uu sheegay waa cabirka la cabirayo the load or the soft of the sound jabaqdan ustaadu mid load ahmiya mise mid soft ah waa ayaa la cabiraa marka la cabiraa marka the load or the soft of the sound waxa isticmaalayna ereyga ama physical quantity loo yaqaan loudness ka ayaa la isticmaalaa wuxuu ku xiran yahay loudness kaas amplitude ka jabaqda ayuu ku xiran yahay oo hadii jabaqda amplitude keda uu yar yahay soft sound waa band hadii amplitude keda uu badan yahay waa load sound waa marka loudness ustaadu marka la cabirayo maadaama physical quantity uu yahay SI unit ka halbeega caalamiga ah SI unit ka lagu cabiro loudness ustaadu SI unit of loudness halbeega caalamiga ah ee loudness ka lagu cabiro marka la cabirayo loudness marka la cabirayo halbeega caalamiga ah ustaadu ee lagu cabiro waxa waa decibel waa decibel oo loo soo gaabiyo dB waxa laga wadaa ustaadu decibel ayaa laga wadaa DC bell waa halbeeg caalamiga ah ee lagu cabiro loudness waxyaabaha su'aalaha goobgilka isku wajiyo waxa kamid ah in lagu dhaho kale the loudness of the sound depends on wuxuu ku tiirsan yahay inaa intaan taqaanid waa wuxuu ku tiirsan yahay amplitude ku tiirsan yahay
قدم كلامات the SI unit of loudness محاوى إنه قدر شيء وحاله ده هو discipline وحياة بقى أقوم يمسنه أستاذه هل كان هو كويس وعلى توس نقول يدين كروان أو نقول يكرو state the properties of sound state the characteristics of sound مارك أنت أستاذه هو مهمة جارة أي نوع لا يدهن مارك هل كان مارك أستاذه وحان فهني وحلى إرادة loudness محل إرادة أي مش خبرنا وحان برنا مارك وحلى إرادة intensity of sound intensity of sound هنقول بينا وحلى إرادة intensity of sound إتالكا جلخضة intensity of sound إتالكا جلخضة هل كان حكوبرنا أنا واحد لذاته intensity of sound إتالكا جلخضة أستاذ وامحي intensity مركوه أنا فهنا عرفنا intensity محلي لذاته أستاذ intensity واحد كلام أهان سيدا عادي أحدي قف هل كان أنتاغيه تصال أهان قف كلام هل كان أنتاغيه هذي قف كان كركي سان وشي كسو دعو تصال أهان وهل كان أكو دعو جبت شي كان قف كان هل كان تاغن او بوينت اي تاغن يا قف كان بوينت بي تاغن وحا اد او ارغا غخايو قف كان بوينت اي تاغن سببته ما هو انتنسيتي جوخده ايا كو بدا marka wax ay ku kala duwayeen labadan waxa waa intensity jawaqda ay maqleen ay ku kala duwayeen marka intensity jawaqda ustaad wax kala ma ahan waxa waa what the rate of sound energy passing through yani wax kala ma ustaad intensity of sound marka la tacriifinaayo tacriifta meesha ku qoran waa qaadi kartaa hadaaridna waa tacbiisa kartaa wax kala ma waa the rate at with the sound energy flow through a unit area وحالنا أستاذو intensity مركة تعريفينينا سيجارة intensity مركة تعريفينينا وحالنا هاي what the rate of the sound energy وحالنا is the rate ونقصها of the sound energy اتمرت جواغضة passing through اي كود احمر يسو a unit area هل area نقصها تمرت جواقد يكون أحمر إذا هل area أو قوقة تم أستاذه يعني هل area يكون مقلسة normal to the direction of the sound wave normal to the direction of sound wave to the direction normal to the direction of sound wave يعني نقصها أستاذه تمرت جواقد يكون أحمر إذا هل area kaaso areas oo ku qotanta jihada jawaaqda u socoto ayaa waxa la yiraahdaa intensity ayaa lagu magacaabaa ayaa waxa scored waxa lagu magacaabaa ustaado waxa lagu magacaabaa intensity of sound ayaa lagu magacaabaa is the rate of the sound energy passing through a unit area normal to the direction of the sound wave that's how ustaado wa intensity of sound wave wa is the rate at which the sound energy flows wa dhigi kartaa is the rate at which the sound energy flows through a unit area wa dhigi kartaa is the rate of the sound energy passing through a unit area wa dhigi kartaa marka dhaqsaha waxa waa dhaqsaha tamarta jawaaqda ay ku dhaxmareysa hal area areas ku qotanta jihada jawaaqda uu socdo maxaa laga wadaa warkaas marka jawaaqda uu ku jiro midalan kasoo qaata unit area da waa kana this is waxa waaye waa unit area this is waxa waa unit area taqaan waxa waa source of the sound waa il jawaaq ay kasoo baxayso waa marka dhaqsaha dabaqda tamarta ay ku dhaxmareysa halkan area dhaqsaha ay ku dhaxmareysa ustaadu yaa waxa la yiraahdaa intensity of sound ayaa lagu magacaabaa dhaqsaha jawaaqdan ee ku dhaxmareysa halkaas area waxa la yiraahdaa intensity of sound ayaa lagu magacaabaa sumad ahaan waxa loo qaataa i capital ayaa loo qaataa marka waa dhaqsaha tamarta jawaaqda ay ku dhaxmareyso hal area areadaas ku qotanto perpendicular ku ah it means waxa waa gacantaada oo kala wasaas ah ala casha u taagtay oo farahaaga ay dhaxmarayaan oo kala wasaas u ah nabad that's unit area saas waa yaani area san amal waa way taagantahay jawaaqdu sidaas u dhaxmareysa way ku qotantaa waxay ku qotantaa area direction ka jihada ay u socoto jawaaqdu ay ku qotantaa saas aan la jeedaa marka that's waxa waaye wa intensity of sound ustaado italka jawaaqdu waa italka jawaaqdu ustaado ama intensity of sound marka taariifinina marka sidaas ayaa lagu taariifiyaa oo waxa lahaa waa the rate of the sound energy passing through a unit area normal to the direction of sound wave wa dhaqsaha tamarta jawaaqda ee dhaxmareyso hal area dhaqsaha dabarta jawaaqda event ay ku dhaxmareyso basin a unit area hal area ku dhaxmareyso dhaqsaha tamarta jawaaqda hal area ku dhaxmareyso areas ku qotanta direction jawaaqda ayaa waxa la yiraahdaa intensity marka ustaad intensity waa la cabiraa intensity waxa lagu soo saaraa power oo loo qaybiyay area ayaa lagu soo saaraa power waxa waaye waa dhaqsaha tamarta jawaaqda ay kaga soo bixiso isha jawaaqda waa awoodda tamarta jawaaqda ay kaga soo bixiso isha jawaaqda area-dan waxa waa area ee jawaaqdu ay ku baahayso area-da marka waxa la ahaa marka jawaaqdu ay baahayso qaab wuxuu u baahdaa spherical ah sidaan oo kale ayay jawaaqdu u baahdaa qaab spherical ah ayay jawaaqdu u baahdaa marka sidaa daraadeed waxa la yiraahdaa area of sphere uu u dhigma 4 by r square 1 marka sidaa daraadeed waxa dhigi karnaa intensity of sound waxa lagu helaa power oo loo qaybiyay
4 by r square ayaa la leeyahay marka intensity of sound ustaad marka la cabiraa qaacidadas ayaa ustaad lagu soo saaraa intensity of soundiga waxa lagu helaa power oo loo qaybiyo 4 by r square marka si unit ka marka halbeeg caalamiga intensity of soundiga lagu cabiro maxaa si unit of intensity of sound si unit ka ustaad lagu cabiro intensity ga ama jawaqda intensity ga jawaqda si unit ka ama halbeeg caalamiga lagu cabiro waxa waa power waxa lagu cabiraa watt ayaa lagu cabiraa إيرين وحلو عبر متر سكوير. مركب حين قلنا إذا أستاذ هالبيج عالمي جاء لو عبر إنتنسيتي وات بر متر سكوير. مركب إذا SI unit of intensity وحوا وات بر متر سكوير واي. قيب تاس مركب قيبه سؤالها جو بجليجا. هي السكوير دين كراسة في عن سجف إيري ماشاس. مركب هل كاس مركب أستاذ أسلم فهني هل إكزامبل أو ماشان حيا لو intensity of sound كوسابسون. وصار أهم حوليها the power of sound is 0.02 watt. Find the intensity of the sound with radius of 2 meter. يعني هذا حل لجيدا. تمر جبقيت أيه وحكي كسر بحيسة البريد أود دن إبر دم إبر لبوات أيه كسر بحيسة وما حي إطار كجبق ذا بر لو متر كفوك إيش الجبق ذا سواش قاب كسر معنا قاب كسر الجوي دي مركز إيزي هذا سقف الوضوء وجدا ووح آد سقف الوضوء أو حلو لي هاي تمر جبقيت بوحكي كسر بحيسة البريد أيه كسر بحيسة أود أيه كسر بحيسة تمر تجبق ذا إيش وحوا وإبر دم إبر لبوات وا سؤال شو الجودي وحما وحوا وام حي إطال كجواقة بر لو متر كفوك إيش الجواقة بر لو متر كفوك سيدا لو ما طلع الجواقة مركب intensity gas وحلو قيلا power اللوقي بيه 4 by r square سيدا عادي جاه مركب power قوة تقانا 0.02 y 4 by وحكومة دلني سابوس كي سيدا حدي بتمني أفر r نوحة تقانا لو square سارن y كدي في الكولات الخبصة وحكومة صباحا يدوب تو 4 times 10 power minus 4 4 times 10 power minus 4 watt per meter square. This is how the intensity of sound italka jabaqda. Marka weeshas waxa ka gudbeena waxaan galinaa wax yar intensity level. Intensity level ustaadu wax kala ma ahan. Intensity level wax kala ma ahan. Ustaadu intensity level waxa la jeedaa waa heerka italka jabaqda uu gaarsiisan yahay. Wax kala ma ahan intensity level kan waxa waa loudness ka waas. Loudness waxa baran wax yar loudness. Loudness wax kala ma ahan. وحالاً إيريك اللودنس وحال استعمالها مركل عبير هايو How the sound is soft or loud جواق دان ما loud ميا ميسي soft واي مركل عبيرين Physical quantity كلا استعمالها ايا وحالي دادا loudness اللها مركل loudness كا هدي اي مقاشيط هو intensity level هير كا إطال كاليوان هنا مركل intensity level كستادو واحكا لما هو loudness واي سوما دهان وحالو قاطا بيتا مركل عبير هايو استادو وحالو سوزارا 10 log I 10 log I لو قيمية I زب زيرو انت صالغو سو صارا بحارنا مركنا انسان فهنو I زب زيرو دان محي اتاق انته I زب زيرو دان استاذ وحكا لما اهان وحالي الى ذا وترشولي انتنسيتي ترشولي انتنسيتي اما وحاكا وليك را استاذو فاين تيست انتنسيتي واجباق ذا اتالك اوير فاين تيست اما ترشولي انتنسيتي وليك را واتالك اوير اجباق ذا ايلا مغلقوا وانا على عبر كده وحوا و 10 to the power minus 12 watt per meter square واي أما وحكا اللي كره أستاذه و 10 to the power minus 16 watt per centimeter square in CGS أهم عوا watt per centimeter square و 10 to the power minus 16 watt per centimeter square لكن in SI unit وحوا 10 to the power minus 12 watt per meter square مركا intensity gas I زب زيرو صار الله غيره ayda no hawa intensity of sound wa annaan intensity wa marka ugu dambeeyay sida hor u sheegnay waxaan aan intensity level ku wax kala ma ahan wa loudness oo kaliya intensity level kalgu sheegaa intensity level wuxuu ka hadlayaa how the sound ama how the intensity of the sound is loud or soft marka intensity level hadaan maqashid wa isla loudness wa waxa sheegnaa daa marka the SI unit of loudness halbeeg caalamiga loudness kalgu cabiray inuu yahay decibel sida daraadeed intensity level ustaadu markii la cabirayo sidaas la mid ah asina SI unit is waxa lagu cabo waxa waa decibel wa dB wa the SI unit of intensity level waxa waa dB wa marka intaas ustaadu wa isla fahannay mar waxa jirto marka ustaadu mar waxa lagu siinaya intensity ga waxa lagu diraya intensity level formula sala adigsanaya band oo decibel kaas lagu cabiraa marka halbeeg lagu cabiro decibel kaas waa mar waxa jirto lagu siinayo intensity level ku ay lagu diraya hadii intensity level lagu siiyo ay lagu diro intensity lagu sii waxa ku soo heleysa ustaadi waxa ku heleysa qaacidada soo socoto 10 to the power minus 12 times 10 to the power beta loo qaybiyo 10 saas waa
قاعدة لا سأليك سنة هدي بتر الغصي وانتزت لبق الغصي واي عينا فورمولا أيا استعمال يا أستاذو مركو مهم لباس فورمولا انت سأت سبب فيرين أستاذو ماشي اسمرك هال example وقابن وكبحنا يا sound أيا جلقة الكوية فورتا مستين باورماني sound أيا intensity كده الكوية فورتا مستين باورماني 6 what is the intensity level it's easy هذا أفرض هاي ما دام الغصي intensity أو الغصي أستاذو I الغصي فورتا مستين باورماني 6 الغصي أو الغود اللي بيتا وانا قانا فورمولا ذا بيتا وحلقو سوصارا 10 log وحلقو سوصارا ID of 4 times 10 power minus 6 اها واللوك يبي 10 to the power minus 12 كاس constant واه مركو روحا سمينا يسا مركا 8 log and 6 يسا وسوعشين يسا وحا calculator كي قلني يسا انت سا calculator كي قلني يسا وحين قون يسا دبعا انت سا مركي calculator كي قليو والله حبايو 4 times 10 minus 6 minus بلا 12 يسا نقون يسا هذي و 4 times 10 power 6 يسا نقون يسا event انت اسا مركه كالكوليتر جلني 10 لوك على 4 اكسبونشال 6 جوابته اوتوماتيكلي وي كوسو بخيسا او وهي نكونهيسا 66 ديسيبل اي نكونهيسا 66 ديسيبل اي نكونهيسا انتنسيتي سؤال حيكته waxaa lagu dhahaa what is the intensity level what is the intensity of 60 decibel sound waa maxay intensity ga jabaq heerka itaalkeedu yahay 60 ديسيبل marka waa fududahay jabaq heerka itaalkeedu u yahay 60 ديسيبل intensity ga muxuu noqonaya beta lagu siiyay midan 60 ديسيبل lagu siiyay marka waxaa laga rabaa intensity ga lagu diray marka it's so easy aad u fududahay intensity markaas faa'iido lagu helo waa naqaana waxa ku helayna 10 to the power minus 12 lagu dhufto 10 to the power beta divided by 10 taas ku helayna adoo is dhibin 10 to the power minus 12 sida uu soo qaado lagu dhufto 10 to the power beta 6 na lagu sii divided by 10 kadib waxa la dhaa 10 to the power minus 12 soo qaado kadib 10 to the power 6 na 10 loo qaybo 6 marka 10 ka 10 ka halka baa soo qaadanay minus 12 iyo 6 la isla kala jareysa waxa noqonaysa minus 6 halbeeg lagu cabirayna waa watt per meter square marka sidaa daraadeed intensity jabaq waa sidaas waa sidaas lagu soo saaraa marka halkaas ustaadu waxaan ugu baxnay intensity aan loo leesamaysh ugu baxnay waxaan ugu dheena marka frequency and pitch dhawaan kiga waxaan barnaynaa wax la yiraahdo frequency and pitch wax la yiraahdo frequency and pitch ustaadu labadan erey waa naqaana frequency hore u baranay waxa waa number of cycle per second ama number of waves per second inta saarto u dhah marka labadan quantity frequency iyo pitch ku way isku xiran yihiin marka hore waxa rabaa marka inaan ka hadlo pitch inaan ka hadlo rabaa marka hore waxa ka hadlayna wax yiraahdo pitch waa maxay pitch ustaadu pitch wax kala ma ahan marka aad ka sheekeynayn ustaadu wax la yiraahdo waxa jiro jabaqdu waxay noqon kartaa wax la yiraahdo grief sound event ayay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa jabaqdu wax la yiraahdo shrill sound shrill sound jawaab waxay noqon kartaa grief sound or shrill sound grief sound iga ustaadu wax kala ma ahan waa jabaqda ustaadu raga oo kala tusaale ahaan jabaqda raga oo kale manis voice manis voice jabaqda raga oo kale hada codka raga oo kale waxa waa grief sound waa wa manis voice codka dumarka oo kalena wa manis voice codka dumarka oo kalena aydan waxa waa shrill sound waa waxa kale oo kamid ustaadu codka farasto kala kamid ah marka labadan waxay ku kala duwan yihiin inaad fahmo ustaadu labadan waxay ku kala duwan yihiin grief sound ama jabaqda ustaadu markii grief sound ay tahay oo jabaqdu ay ustaadu grief ay tahay waxay leedahay ustaadu waxa waa wave length ee jabaqda ayaa dheer waxa waa wave length ee jabaqdu waxa waa wave length ee leedahay ayaa long ah hore waxa u sheegnay marka wave length ga iyo sidoo kale iyo frequency ina inverse isku yihiin hadii wavelength uu dheeraado maxaa dhaca frequency ka ayaa yaraana marka sidaa daraadeed hadaba sidaa daraadeed frequency maxaa waa low frequency waa marka frequency gooda uu hooseeya sidaa daraadeed this sound is the grief sound maxaa waa this sound or grief sound is the waxaa waa low pitch keda uu hooseeya low pitch waa pitch keda uu hooseeya low pitch keda wuu hooseeya laakiin shrill sound markaa ka sheekeynayno jabaqdan shrill sound markaa ka sheekeynayno sida waa menis voice oo kala codka dumarka oo kala markaa ka sheekeynayno shrill sound markaa ka hadlayn ustaadu waxa leenahay sida caadiga shrill sound gu ustaadu waxa waa jabaqdaas waxa waa wavelength geed waxa waa short wavelength ga irbaaca hirka waxa waa short uu gaaban yahay maadaama irbaaca hirka uu gaaban yahay ustaadu waxa waa high frequency ay leeyihiin maadaama high frequency ay leeyihiin markaa waxa waa high pitch ay leeyihiin marka waxa ku kala saareen ma fahanti women's voice
أما وحلا هو منيس بويس أما منيس بويس عد كدوجا وكي رجع عد كاس إنه يه عد دبر أما عد رج إنه يه وح أكو كل صار من حواي وبيتش كسوة مبنت so beach وح كلام ما مشتادو beach وحواي و change in frequency change in frequency إثبت الكوك بعايو frequency كي تبغضوا مبنت that's beach سيدات رادت من هنا دم حوا مركز تبغضوا و frequency كده أسرع و beach كده مبدئيا سؤال وح أسوق هذا لنا مشتادو هذا جواب ده نقوله سؤال أسوق هذا لنا this sound أي سؤال أسوق هذا لنا جواب ده نقوله مركز آفيرنا جواب ده نقوله سؤال أسوق هذا لنا تبغضانو كلام مركها في الأستاذ فريكونسي كذا عن إسلا إجنو فريكونسي كذا ما خوا تبغضان فريكونسي كذا ما خوا أستاذ وسرى يا فريكونسي كذا يعني كسوقات وقت أكبها إنه هي هل سكر إنه هي كسوقات هل سكر إنه هي كسوقات فريكونسي كذا تبغضان مركم كنا قناعة تري مركم نمبر فيو بس كتريكو لابو سدح ويف واحد مركو تري هارتس واحد فريكونسي كذا تبغضان حوا وتري هارتس واحد وتري هارتس أوكي سيدا درادت هاي أنسوق هذا ما جبق قل أنسوق هذا أنا سيدا كله جبق قل أنسوق هذا this is حوا wave كلا وأستاذو this is another wave هم أصلا فيرنا this is another wave another wave okay wave كان سنة frequency كيس أنشجنا سنة frequency كيس أنشجنا ما دام وقت وكوبا هاي سؤالك سوق هذا نهار سكان ويا هاي frequency كيس بكونو قناكو لو سيدا أفر أن هاف و 4.5 واط 4.5 هرتز واي لبدان جبق يا فريكونسي بدن مرك ميدان حوا وا هاي فريكونس وميدان حوا فريكونسي كان حوا وا هاي فنت وجبق دان وخي لهداي هاي فريكونسي لهداي تنا وخي لهداي وخي لهداي لو فريكونسي فريكونسي كده وو هوسيا مرك ميدان او هاي فريكونس او لو فريكونسي كان حوا وا لو بيتش بيتش كده وو هوسيا بيتش كده وو هوسيا ميدان او هاي فريكونسي انا حوا هاي بيتش بيتش كده وو سريا ميدان هاي فريكونسي كان حوا هاي بيتش بيتش كذا وصل إياه بيتش كذا وصل إياه مارك ما يسمح حكسوه قبل قبلينينا أستاذه فانتي بيتش of a note بيتش كذا بغضة أستاذه depends on وكوتي يسيها أم وكوحرين هاي frequency frequency كذا يكوحرين depends on frequency بيتش كأستاذه يكوحرين هاي frequency كذا يكوحرين هذه frequency كوبط بيتش كوبطان هيا هدو يرادن ويرادن هيا مرك وركي وكوان وكوان بكو جرو بيتش أستاذ هدي أم قشد وحكى لما أهن واسيدا آشيغن وجينج إن فريكوانسي واي مرك وحيني كوحيني هاي فريكوانسي جواغضا أيو كوحيني أستاذو هل كانو حانو يال إكسبيرمنتي قاوان وصفروت ونقو فهم لكر بيتش كجواغضا باسكيلة هل كانو يال هدي باسكيل كان أقلبنا وعزيز كور أو تاقنو إسلا مرك أنا بدلك أو ريجن وحا أركينا إن عجاش عجاها أيو ريجن أيام عكت أيو ريجن إسو هدي أسوق هذا كارتة دحش لغو تيرو إسلا مرك أنا عكت أيو ريجن إسو سيد لما فلان أو تفسين وحا مقلنا عد ليرا قرب أمقلنا عد كاس أمقلنا وحا أركينا مرك عد كاس زائد يها مرك زائد أو ريجن إسو وريج مرك سيرانا عد كاس سيرانا إدمير اسمه حوا مرك زائد أو ريجن إس فريكونسي بدن هدي أتفسين كارتة نبقو بدنا بيشكو بدنا هاد مركي ترتيبه ده جالس ده تفسير إنه بيش هو يرانا يا مركا this is how not الماما يا how beach it depends on frequency سيد بيش كا وجو حرين يا frequency مركا ماشي مهم واي هدي نجوا ديو أو لو ده beach of sound or beach of note depends on what مركو حرين يا إيه وحاله ده هاي frequency يكون حرين يا وحال دور نسا frequency دور نسا مركا أنت أستاذه وحرجينا يا إن أدل وفهمي وحنو قد بينا مركا harmonic contents and quality harmonic contents and quality وحنو قد بينا وحلي رادو harmonic contents and quality harmonic contents and quality استاذ واه ما هي harmonic contents harmonic contents واحد كلامها it's what the different frequencies كذا واخد اي كوبنت ها وحلي رادو harmonic contents يواخدو وحي يلان كرتا more than one frequency اي يلان كرتا oo wax yeelan karta f1 frequency f2 frequency f3 frequency si soo illa jawaab wax yeelan karta fn frequency sida daraadeed number of frequencies ka jawaabta ay ka kooban tahay waxa ku magacaabeena harmonic contents ay ku magacaabeena harmonic contents ay ku magacaabeena harmonic contents ay leedahay marka waxaan rabaa inaan fahanno the simplest harmonic contents ka ugu yar the simplest harmonic contents استاذ harmonic contents ka ugu yar waxa la yiraahdaa waxa lagu magacaabaa استاذو fundamental note ayaa la yiraahdaa waxa lagu magacaabaa fundamental ayaa lagu magacaabaa the simplest harmonic contents waxa lagu magacaabaa fundamental tan ayaa la yiraahdaa harmonic contents tan ugu yar
fundamental kala waxa marka inta kale marka hadii fundamental ka aad taqaanid inta kale waa heli kartaa tusaale ahaan waxa soo qaadanayna fundamental frequency oo kala ka soo qaad inuu yahay f1 mabaan hadii aad kan aqaano waxa awood u leeyahay inta kale inaa tusaale sidoo ku helaya waxa sameynaya inta fundamental ka ahaysta waxa ku dhufanaya number of integers tusaale ahaan hadii aad u baahdo inaa helo f2 inaa helo hadii aad u baahdo waxa la yaa 2 lagu dhufto f1 kilesiye hadii f3 aa u baahdo inaa helo waxa la yaa f3 3 lagu dhufto f1 kilesiye hadii f4 aa u baahdo waxa la yahay f4 lagu dhufto f1 si soo ustaado illa hadii aa u baahdo fn hadii aa u baahdana waxa la mid tahay n lagu dhufto f1 it means marka waxa waa ustaad meeshan waxa ka fahmayna harmonic frequency ga fn waxa lagu soo saaraa n oo ku dhacsan f1 it means this formula waxa uu adeegsanayna أي frequency ga jawaabta ay ka kooban tahay waa heli karna hadii fundamental frequency ga aan naqaano tusaale ahaan hadii la weydiyo kala ka soo qaad hadii fundamental frequency ga uu yahay oo kala ka soo qaad f1 uu yahay 100 hertz uu yahay waxa la dhahay waxa soo saarta the frequency of the sound in that harmonic that harmonic markii la joogo harmonic saddexaad frequency ga jawaabta wuxuu noqonayaa markii frequency ga jawaabta in that harmonic wuxuu noqonayaa 3 times f1 saasoo noqonaya oo ah 3 times f1 waxa lagu sii 100 wuxuu noqonayaa 300 oo hertz soo noqonaya marka sidaa daraadeed waa la soo saari karaa sidaas waa marka intaas ustaado isla fahanno harmonic contents ku waa intaas waay sidaa daraadeed simple harmonic contents waxa la yiraahdaa fundamental tan ayaa la yiraahdaa imma quality waa maxay quality ustaado waa characteristics ka ama astaamaha aku kala saareen two sound of the same pitch and same loudness quality wax kala ma aha ustaado quality wax kala ma aha waxa leenahay waa maxay quality ustaad quality محل إرادة waa maxay quality sado quality ga wax kala ma ahan waxa waaye waa marka aragno ina kala socono laba jabaq oo loudness kooda iyo pitch kooda isku mid u yahay ee pitch ku aha waxa loo isticmaalaa markii la kala rabo in la kala soco laba jabaq oo same loudness ah same loudness ayaa la kala socda the characteristics used when you want to distinguish two sounds with same loudness waxa la hawa pitch kana waxa waaye marka aragno ustaado to distinguish ina kala soocno distinguish marka aragno ustaado ina kala soocno fahantay two sounds laba jabaq of same loudness laba jabaq oo loudness kooda isku mid u yahay sidoo kale na pitch kooda isku mid u yahay marka aragno ina kala soocno fahantay astaanta la isticmaalayo ayaa waxa la yiraahdaa waxa lagu magacaabaa waxa lagu kala soocaa waxa waa quality ga jabaqda ama timbre quality ga waxa lagu yaqaanaa timbre waa la yiraahdaa waa quality ga ama tembada ayaa lagu kala soocaa tusaale ahaan laba sheekh oo quraanka akhrisa oo qari ah marka arabti inaa kala soocdid waxa lagu kala soocaa quality ga codkooda hadii arabno inaa kala soocno sheekh abdirashid iyo sheekh sudeys oo kale waxa ku kala soocaa quality ga gaarka ah ee jabaqda uu leeyahay hadda su'aal ahaan marka ka hadlayna human being qof walba wuxuu leeyahay quality u gaar ah jabaqdiisa tusaale hadii qof telefoon uu ka soo waco qofka telefoonka kala hadlaya hadii uu walaalka ama aabaha ama hooyada uu yahay waa kala saari kartaa waa ogaan kartaa waxa aad ku kala saaraysaa ama astaanta aad ku kala saaraysaa waxa la yiraahdaa quality ayaa lagu magacaabaa marka quality ga wuxuu ku xiran yahay ustaadow quality of sound this quality of sound quality ga jabaqda ustaadow wuxuu ku tiirsan yahay depends on quality ga ustaadow wuxuu ku tiirsan yahay harmonic contents harmonic contents the quality of sound depends on the harmonic contents wuxuu ku tiirsan yahay harmonic contents kaas ayuu ku xiran yahay marka intaas ustaadow waa isla fahanno waa isla garanay quality of sound ustaadow waa sidaas waa marka quality ga lagu sheegayo wuxuu ku xiran yahay harmonic contents ku xiran yahay waana astaantaas aa ku kala saareyna laba jabaq oo same loudness ah same pitch ah astaantaas aa ku kala saareyna ayaa waxa la yiraahdaa quality ayaa lagu magacaabaa wuxuu ku tiirsan yahay ustaadow alha harmonic contents ka ayuu ku tiirsan yahay marka intaas ustaadow waa isla fahanay qaybtaas marka sidaas ayaan ugu baxnay waxaan u gudbeynaa wax la yiraahdo range of audibility range of audibility tuuxda maqalka ama baaxadda maqalka range of audibility tuuxda maqalka ama baaxadda maqalka wax la yiraahdo range of audibility range of audibility baaxadda maqalka ama tuuxda maqalka ustaadu maxaa la yiraahdaa marka range of audibility ustaadu range of audibility arma inaa fahanno range of audibility ga ustaadu waxa u kala qaadeena as saddex qaybood oo kala saareena hadduu alle idmo marka range of audibility aan ka sheekeyneyno ko as frequency ugu hadleyna frequency ahaan as frequency ugu hadleyna
لما وحوان لنا استاذو as intensity intensity اهان سدح وحوان لنا as intensity level as intensity level intensity level اهان اي اوشا كيننا as intensity level وحاربنا مارك range of audibility as frequency وحالنا هي human being لكت بنا ادنك بحد اي وحكو مغلي كرتو وحاوا لباطن هارتس الا اي لباطن كن او هارتس frequency اهان واي بحد اي وحكو مغلي كرتو ماشان وحاك لو ديكرنا استاذو لباطن هارتس الا اي لباطن كيلو هارتس يعني سدح لس ابر سدح لان ابر بحيو اتاقن تاي كيلو اي اتاقن تاي ساسنا واديكرنا لباطن كيلو هارتس هدا اركتت انت انا دايرت اسكو ميدو انت بضار دادو حلوق البا ايو حيح يبديا لباطن هارتس الى لباطن كيلو هارتس لكن حلوق راي لباطن كيلو هارتس الى لباطن مركب حلوق ليه رينج اوف اوديبيوليتي اس فريكونس وحوار ولباطن الى لباطن كيلو هارتس الى لباطن اما لباطن الى لباطن كيلو هارتس وحوار مركب وباحدة دكت بن ادنك وحكو مغل كرت يعني دكت بن ادنك فريكونس اي وحكو مغل كرت وحو ادحيا انت سو ادحيا فريكونس اي دكت بن ادنك وحكو مغل كرت وحو ادحيا لباطن الى لباطن كن وهارتس ادحيا انت سو على فهم انت سؤال فهمي اوكي وحارنا مرك انا اسلف فهم استاذو حدي فريكونسي يا استاذ وحارنا انا اسلف فهمه بلو وحي كهوسيه بلو وحي كهوسيه لباتن هارتس فريكونسي كهوسيه وحا لو يقانا استاذو انفرا ساوند عيال يراها انفرا ساوند عيال يراها اما وحا كلو لي كرا انفرا سونيك ساوند انفرا سونيك ساوند infrasonic sound wa jabaqda ka hooseeyso 20 hertz ka hooseeyso sidoo kale jabaqda ka sareeyso above 20,000 hertz above 20,000 hertz wixii ka sareeyo ustaadu 20,000 hertz wixii ka sareeyna waxaa loo yaqaanaa ultrasonic sound ultrasonic ama ultrasound wa dhigi karnaa ama waxa dhigi karnaa ultrasonic sound ayaa leedahay ultrasonic sound ayaa leedahay wa wixii لباتن كن كسرية ultrasonic sound إيه ليه هذا مركي infrasonic sound وحاوا وادا sound above 20 hertz below 20 hertz تبقى لك هوس يسا لباتن hertz وحالي هذا infrasonic sound مدى above لباتن كن hertz كسرية سنوحا لغو مقا عبا ultrasonic sound إيه لغو مقا عبا مركي انت سوء سلفهن as intensity أهان عربنا مركي انا أقوى هذا أستاذ as intensity أهان وحالها انت باحد لك تبقى عندك وحكومة غير كرتوح ونحيا 10 to the power minus 12 watt per meter square الا ايو 10 to the power 10 الا ايو وحو ادحيا استاذو الا ايو وحو ادحيا 1 watt per meter square 1 watt per meter square انت سو ادحيا intensity اهان اما وحاك لو ليكرا 10 to the power minus 16 watt per meter square watt per centimeter square الا ايو وحو ادحيا 10 to the power minus 4 watt per centimeter square اتالكا جبقة إلكت بالآد وحكومة قلي كرتو إنتاس أي أدحية أستاذو إنتنسيتي أهان إنتاس أدحية أس إنتنسيتي وان مفهمت أوكي إنتنسيتي ليفل أهان إتالك جبقة إلكت بالآد وحكومة قلي كرتو ربنا أس إنتنسيتي ليفل أهان إتالك جبقة إلكت بالآد وحكومة قلي كرتو أدحية بقول إلا باتن ديسيبل إلا أيو زيرو ديسيبل إنتاس أدحية بقول لباتن إلا زيرو ديسيبل أيو أدحية وإتالك intensity level kan inta soo dhaxay marka inta soo waa waa range of audibility inta soo noqon kara marka anagu waxa si dib loo gaadhayna as frequency sida hore u sheegnay bo wixii 20 hertz ka hooseeyo waxa la yiraahdaa infrasonic sound wixii 20 hertz ka sareeyo waxa la yiraahdaa ultrasonic sound ayaa la yiraahdaa sida hore u sheegnay marka infrasonic sound diga ustaadu jabaqda lagu magacaabo infrasonic sound waxa soo saara objects ka sida hoos u gariira vent objects ka sida hoos u gariira ustaadu infrasonic sound ka sheekeynayna infrasonic sound marka ka hadlayno infrasonic sound marka ka sheekeynayno is produced by waxa soo saaro low vibrating objects walhaha sida hoos u gariira low vibrating objects sida waxa kamida waxyaabaha sida hoos u gariir ustaadu waxa kamida ee soo saara infrasonic sound iga soo saara waxa kamida ko number 1 waxa kamida ustaadu earthquakes oo kale oo gariirka oo kale
and some animals iyo xayawaanada qaar earthquake waxa kamid ah ustaadu earthquake dhul gariirka earthquake dhul gariirka iyo sidoo kale some animals xayawaanada qaar ayaa kamid ah sida ustaadu like elephants oo kala maroodiga oo kala kamid ah elephants maroodiga oo kala kamid ah marka intaas waxa waxay soo saaraan infrasonic sound ay soo saaraan event marka intaas waa isla fahamnay waxaa jira marka wax la yiraahdo ultrasonic sounding ultrasonic sounding dabaqda ustaadu lagu magacaabo ultrasonic sounding waa dabaqda frequency geed aad u sareeya event waxa wax ku maqli kara dabaqdan iyaha oo kale way maqli karaan event sida iyaha oo kale waxay wax ku maqlaan frequency ka sareeya ilaa 10,000 oo hertz ka sareeya ay wax ku maqli karaan marka ustaadu meeshaas marka waa isla fahamnay kibiliga oo kale markuu ugaarsanayo kale ustaadu wuxuu isticmaalaa ultrasonic sound ayuu isticmaalaa marka meesha ustaadu waa isla fahmay waxaan baranayna marka use of ultrasound waxyaabaha loo isticmaalo ultrasound waxyaabaha loo isticmaalo uses of ultrasound ultrasound ustaadu maxaa loo isticmaalaa uses kisa baranayna waxyaabaha loo isticmaalo waa soo gaabinayna ustaadu ultrasound waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah code number 1 sonar mabaan waxa loo isticmaalaa sonar waxa laga soo gaabiyay sound navigation and ranging waa sonar lagu shaa waxa waa habka la isticmaalayo qabaq si loo ogaado waxa laha location midalan marka arabno qotada bad oo kale ina soo saarno waxa la isticmaalaya jabaq la diraya echo la dhigisana saas lagu ogaana marka habkaas waxa la yiraahdaa sonar ali yiraahdaa sonar kaas ustaadu waa habkaas waa habkaas loo isticmaalayo waa waxaa isticmaala duumaha maraakiibta xayawaanada qaar ayaa isticmaala si isugu xiriiraan communication sameeyaan marka sonarka waxa waa wuxuu kamid yahay ultrasonic sounding ayuu kamid yahay waxaa kamid ah scanning waxyaabaha loo isticmaalo ultrasonic scanning scan ahaan markii la joogo medical fielding markii la joogo waxaa loo isticmaalaa RS scanning loo isticmaalaa waxaa kale loo isticmaalaa kaliin scanning markaa ku dhaca waxaa kamid ah hooyada oo kale markii la cabirayo la rabo in la ogaado uu ku jirkeeda caafimaadkiisa iyo xaaladiisa informationkiisa waxaa la isticmaalaa ultrasound ayaa la isticmaalaa tusaale ahaan marka intaan way badan yihiin laakiin intaan ku soo koobayna use of ultrasound haddii lagu dhaho sheek waxaa ka mid ah sonar scanning iyo clinicaas ka mid ah clinicaan waxaa ka mid ah ustaadu aaladaha wax lagu nadiifiyo sida aaladan uu piyaalaha lagu dhaqo oo kale ayaa ka mid ah intaas marka ustaad waxaa ugu baxnay uses of ultrasound ayaa meesha ugu baxnay okay intaas marka ustaad waxaa ku soo gobeynayna ultrasound marka waxa gelina forced vibration and resonance wax leeyahay forced vibration and resonance si koobana u sharxayna wax leeyahay forced vibration and resonance forced vibration and resonance ustaad waxa rabaa marka inaa ogaano marka hore maxaa leeyahay forced vibration aan kor marayna marka hore maxaa leedahay forced vibration forced vibration ustaadu waxa waa gariirka qasabka ku imaado waa event gariirka qasabka ku imaado forced vibration kaas aan lahaa tusaale ahaan albaabku kale marka garaaciisu kale dabaqa albaabku uu bixinayo waa gariir qasabka ku imaado waa event marka gariirkaas qasabka ku imaada waxaa loo yaqaanaa forced vibration ayaa loo yaqaanaa marka forced vibration wax kale ma ahan waxa waaye waa is to setting up wa in la dhaliya forced vibration lagu sheegay wa in la dhaliya ustaadu waxa la dhalinaya forced vibration lagu sheegay waxa la dhalinaya ustaadu vibration gariir ayaa la dhalinaya by vibrating force ayadoo la adeegsanayo xoog wax gariiriya is to setting up wa in la dhaliyo vibration gariir in la dhaliyo by vibrating force ayadoo la adeegsanayo xoog wax gariiriya by vibrating force ayadoo la adeegsanayo xoog wax gariiriya that's waxa waa waa forced vibration waa in gariir la laliyo ayadoo la adeegsanayo xoog wax gariiriya taas waxa lagu magacaabaa forced vibration lagu magacaabaa marka forced vibration ka ustaadu markii nolosha la joogo tusaale waxa uu soo qaadan karnaa bridges ko kala buuraha oo kale aan dhahay buundooyinka oo kale ayaa tusaale u soo qaadan karnaa waxa tusaale u soo qaadan karnaa ustaadu bridges ka buundooyinka kala tusaale u soo qaadan karnaa glass ka oo kala tusaale u soo qaadan karnaa bridge ku waxa ka wadnaa buundooyinka hore ee oldiga ah ee burbur ku jiro midal marka dabeel ay jirto oo kale way gariirayaan gariirkaas waxa keenay dabeesha keenay soo ma that's waxa waa forced vibration waa glass oo kale markaas uu qaadan bakeri dhala ah oo dhulka ku dhufatay dabaq uu bixinaya markuu jabaayo dabaqaas uu bixinaa waa dabaq ku imaaday ama gariirkaas waxa waa gariir ku imaaday qasab ku imaaday waxa waa forced vibration waa marka cycle isku galaad gawaarida marka saaranta oo kale cycle iska nooc kasto gaari ah
هدي جاري وحوارينا جرك جاري هذا ده وتحرك إسا إنه جرير جرير كاس مركا وفايكلس كاسمنا وجرير كو إماده قصب كو إماده وانفنج وكو إماده قصب وكو إماده جرير كاس وجرير قصب كو إماده وفرق حالي ده وفورسيت فبريشن وأستاذ وحلو مجا على فورسيت فبريشن يا الله جرير كاس وجرير كو إماده قصب كو إماده فورسيت فبريشن على مركا تسألون كفورسيت فبريشن واحد من البريش كلاس كمية أستاذ وانت مركا وأسلف فهني. أوكي وحن قلنا مرك أستاذ وحلي هذا ريسونانس أيه قلنا ريسونانس وما هي ريسونانس ريسونانس محلي هذا ريسونانس أستاذ ريسونانس وح كلام أهم وقوس وقوة وح سيف وقوس يا ريسونانس وحاجة وحلي هذا جبق وحلي هذا وحلي هذا نجرال فريكونس وحلي هذا فريكونس طبيعية أي جبق إلى هذا حجره وأف فريكونس أوف ذا ساوند ما بنت أي إلى هذا هذه مركة مركة أديكسينيس فورس أديكسينيس تصالحات البالة جراء وصل تصالح كسوقات البالة مركة جراء يست تصالحان كسوقات تصالح كسوقات أنا البالة ولا جاء فروان عبارة جراء وعلى ذا جوج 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 أسينيسا نور ما جاء عن ترى وحاول كل علنيسا البالة كسوما محا أديكسينيسا مركة استاذ وحاسمينيسا بريودك فورس أديكسينيسا ذات بريودك فورس وحلية هاي واحدة هذا وحلية هاي وحلية استاذ فريكونس وحلية ذات فريكونس استاذ وحلو مقعبة و frequency of the vibrating force وشانو of vibrating force و frequency force جو حجريرنا vibrating force لباس frequency أجرم مرك هذي these two frequency لبلاش frequency هذا أشيعني هذي أشيعني أي إسكو أذان هذي لبلاش frequency أستاذو أي إسكو أذان match إسكو أذان labadan frequency hadii isku aadaan labadan frequency oo hadda aashayeen hadii isku aadaan maxaa dhacaa ustaadu waxa dhacaayo marka ustaad resonance ayaa dhaca isku dubdhac resonance ayaa dhaca isku dubdhac wax kale ma ahan resonance waxa waa increasing the amplitude of the sound levels increasing the amplitude wa in la kordhiyo amplitude ku jabaq laba فهمت؟ تصارح تصارح وقادرين أنا ويفوق جيتك أكو سمين وكلا وجيتك. مركا خوفك أتورتو كلا. تصارح أتوريست. مركا مال سر أجرسيست. وأمبليتود كو وبدين هاي. وحركي أنا أستاذو. معنا فورس فورس جالس صرت أديكسنيست. وعوا وعوا فورس فبريشن واي. فورس جالس أو غرير كاس أو حرجاس أو خوفك سارة إنه غرير أو ساس أول فرو. فورس جالس سوا وحلها. فورس جالس غرير كوس سوا حلها فورس فبريشن واي. مركا هدي أكورديس أمبليتود كو. حركي أنا إنه سكوت بدعايو كل جيسة أو بدنا معناها غير كو بدنا معناك ذات سو حواء ريسونانس على قوم قاعد ريسونانس يبرك حواء increasing the amplitude لوا بس إن amplitude كله كذي مرك الله بدنا natural force كه هي frequency natural frequency كه هي frequency of vibrating force هدي إسكو أذان بعد vibrating force هدي إسكو أذان وحلو قوم قاعد عبارة مركز وحبا عاوي حلي هذا ريسونانس يا بعاء أستاذه بعد الله بدنا ريسونانس يا بعاء مرك ريسونانس كله عمر كه natural frequency كه بعد إسكو أذان frequency كله قوم قاعد عبارة frequency laga soo saaray frequency of vibrating force waxa markay isku aadaan labadaas isku mid ay noqdaan ayaa waxa dhacaa wax leedahay waxa laha resonance aad dhacaa marka intaas ustaadu isla fahanay resonance marka su'aal u soo qaadanayna ustaadu waxa kamida resonance waxa kamida ustaadu sympathetic vibration ee bundulanka ismaaya sympathetic vibration waxa waa dhowr bundulan halkan suran xariiq ku xiran mid kamida hadda dhaqaajisid waxa arkayna wuxuu soo waayaa kuwa kalena inay dhaqaaqdo ayuu soo waayaa dadis waxa lagu magacaabaa resonance way waxa kamida air column waa well ama column oo hawada markay dhaxmaray isgiriira hadii la soo qaato oo tani fog friley la soo qaato dabaq la leeyo tani fog lagu aadiyo waxa arkayna inay giriir dhalinayso giriirkaas waxa laga maqaala resonance way marka intaas ustaadu waa isla fahmay qaybtaas waxa ugu bixinaya wax yiraado forced vibration and resonance wax yiraado waxaan galeyna marka ustaad wax yiraado stationary waves in vibes stationary waves in vibes heerka taagan ustaadu ay sameeyaan dhumanka qaybtan ustaadu waxa jira muqaal aan ku sharxay oo si faahfaahsan ugu sharxayo hadii aad warbixin dheer ugu baahan tahay diba u daban kartaa muqaalku ku jira station waves in vibes heerka taagan ay sameeyaan vibes waxa soo gaabinaya wax dheer ma galeeyin markaa waxa ka bilaabayna ustaadu vibes ka laba nooc loo qaybiya ya two types of vibes laba nooc oo vibes ah jirtu ustaadu midna waxa la yiraahdaa open vibe vibes ka laba u qaybinaya ustaad two types of vibes مد وحال الى هذا اوبن بايب او اح دون فرن مد وحال الى هذا كلوزد بايب او اح
دون حرن كلوسيت بايب او اه دون حرن بايب اس كلاباس لو قيبيا مونتو وحا اوبن بايب الين هاي اف ات اس اوبن هدي اي كفورنت هاي اف ات اس اوبن هدي اي كفورنت هاي اب بوث ان دي سلابدر نا مونتو مركي لو نك فورنت هاي waxa la yiraahdaa open pipe ayaa la yiraahdaa vent marka waa kana dhida dhuntaan oo kala tusaale ka mid ah this pipe dhuntaan oo kala labada dhinac ay ka furan tahay waxa la yiraahdaa open pipe ah laha labada dhinacba way ka furan tahay dhuntaan this is waxa waa open pipe waa closed pipe wax kala ma ahan dhuntu waxa leenahay waa closed if it is open if it is open dhuntu waxay closed tahay if it is open hadii ay ka furan tahay at one end hal dhinac hadii ay ka furan tahay aidan waxa waa closed pipe sida dhuntaan oo kala hadii this pipe dhuntaan oo kala dhinac ay ka xiran tahay dhinac ay ka furan tahay dhinac bisay ka furan tahay this is waxa lagu magacaaba waa closed pipe ayaa lahaa marka pipe iska labadaas ayaa loo qaybiyaa open pipe iyo closed pipe waxa barnaa marka sida station wave ku dhalayaan ee qaabka ama nooca station wave ka dhalayaan soo u yaala wave length iska lagu soo saaraa oo station wave ka dhalayaan frequency iska lagu soo saaraa inta sabarnayna horta marka hore waxaan ku hormarinaa ku waan ka bilaabeynaa ustaad open pipe ayaan ka bilaabeynaa dhunta open ka ah dhunta marka open pipe ay tahay waxaan rabnaa inaan fahanno waatana horta marka hore waa this pipe waa open labada dhinac ka furan tahay waxaan rabnaa dhirriga dhunta ay leedahay the length of this pipe dhirriga dhuntan ay leedahay ustaadu waa l waa marka the simplest wave wave ka ugu yar dhuntan dhaliso qaabkaas ayuu u yaalaa this is waa the simplest wave oo dhuntan ay dhaliso waa qaabkaas uu yaalaa sida u jeedna marka dhaxdan waxa ka sameysan wax la yiraahdaa node geesahana waxay ku leedahay labada dhinac ka furan tahay waxay ku leedahay antinode ay ku leedahay this is the simplest wave ay dhaliso markii noocan this mode of wave ay dhaliso waxa loo yaqaan first harmonic ayaa loo yaqaan first harmonic ayaa loo yaqaan first harmonic ayaa laha ama waxa kale oo la yiraahdaa fundamental waa la yiraahdaa fundamental waa la yiraahdaa ustaad fundamental waa la yiraahdaa waxa arba marka dhirirka dhuntan waxa lagu soo saaraa sida caadiga ah masaafada u dhaxeysa node iyo antinode hore u sheegnay waa lambda divided by 4 marka labadaan masaafada u dhaxeysa oo labadan waxa waa lambda divided by 4 waa plus labadan masaafada u dhaxeysa waa lambda divided by 4 waa marka hadii hooseeyaha hal sidii hal xab laga soo qaato waxay noqonaysaa marka lambda lambda isku dar waa 2 lambda divided by 4 2 lambda divided by 4 hadii la isku yareeyo marka labadaas waxay noqonaysaa marka lambda divided by 2 ayay noqonaysaa marka dhirirka wuxuu noqonaa marka laba iyo la isku dhufanayna lambda waxay lama tahay 2 adiga warkii kooban oo koombo ku jiro wavelength ga hirbaaca hirkan ay dhalisay waxa lagu helaa laba laaq dhirirka hir waxa la dhunta dhunta dhirirka hadii la yaqaano wavelength waa la karaa 2L bisa lagu soo saaraa next kan xiga marka nooca xiga ama the second mode waxa waa qaabkan u yaala waa kana fiiri this is the second mode qaabkan u yaala nooca kale ee dhalinaysa sidaan u yaala this is the second mode dhirirka dhunta kasoo qaad waa kana waa L elwa marka noocan marku yahay waxa lagu magacaabaa ustaadu waxa lagu magacaabaa markay sidaan u yahay waxa lagu magacaabaa second harmonic ayaa la yiraahdaa second harmonic ayaa la yiraahdaa sometimes waxa lagu magacaabaa first orbital first orbital wallaha first orbital waa dabaqa ka sareeya kan koowaad first orbital markan wavelength maxaa lagu helaa si kooban anagoo inta ka qiyaas qaadanayna waa 2L oo loo qaybiyay waxa u qaybinaya ustaadu laba ayaa u qaybinaya laba iyo laba isla baxayaan waxa soo haraya ustaad ilaa waxa waaye fiiri halkan waxa ka sameysmay node halkan waxa ka sameysmay node dhexda waxa ka sameysmay antinode halkana antinode halkana antinode sida u jeedo marka meeqa dhir raahisana 1 2 3 4 dhir raahisana marka 4L divided by 4 ay noqonay waa isla baxayaan waxa soo dhama marka ay waxay noqonaysaa marka ustaad warkii kooban 2L lambda waxa la eegtahay L lambda waxa la eegtahay L ayaa la eegtahay saas oo macna oo dhirka ayaa la eegtahay kan ku xiga marka ustaadu asayna saaso kala marka warkii kooban waxa rabnaa dhuntu marka ay ka furan tahay labada dhinac marka ay ka furan tahay open pipe ay tahay wavelength waxa lagu soo saaraa laba laabka dhirirka oo loo qaybiyay n n waxa loo qaataa 1 2 3 4 way sii socotaa all these numbers waxa waaye wax kala ma ahan waa number of harmonics waa first harmonic markii la joogo n waxa waaye waa 1 second harmonic 2 third harmonic 3 fourth harmonic 4 saas u soconaysa frequency marka waa iska fududaho mar hadii wavelength la soo saaro frequency waxa lagu soo saaraa filosofi oo loo qaybiyay lambda qaacidu waa sala adeegsanaya marka easy way marka waa la fahmi sama intaas waa ustaadu oo hadii rabto waa sifo gay kartaa waxa dhigi kartaa waa filosofi waxa lagu helaa nv oo loo qaybiyay 2l ayaa frequency lagu soo saaraa dhigi kartaa dareerto waa iska caadi marka marka frequency lagu giraa waa in filosofi lagu siiya lambda dan saas soo saari kartaa marka meesha waxa ugu baxnay open pipe ayaa meesha ugu baxnay closed pipe ka fiir marka closed pipe closed pipe dhuntu marka ay tahay closed marka ay tahay ustaadu oo closed pipe ay tahay waa hal dhinac ka furan tahay markaas hal dhinac ka furan tahay
kasoo qaad dhirirka dhuntaan ustaadu waxa waaye waa l kasoo qaad dhinacan ee waveka ugu yar ee samaynayso marka the simplest wave ee dhuntaan ee samaynayso muuqaal ahaan sidaan ayuu u yaalaa this is the simplest wave sida kii hore lama jahay noocan marku yaha waxaa lagu magacaabaa first harmonic ama fundamental ayaa lagu magacaabaa marka wave lengthiga horta inta waxay ku leedahay node dhinacan waxay ku leedahay antinode wave lengthiga marka waxaa lagu soo saaraa ustaadu masaafada u dhexeyso horta node iyo antinode waxaa waa lambda divided by 4 marka dhirirka wuxuu noqonayaa lambda divided by 4 it means wave lengthiga lambda wuxuu noqonayaa 4L ku dhifo waa 4L ayuu noqonayaa hoos wana u qabsa maadaama first harmonic uu yahay second harmonic hadduu noqdana qaabkan u sameysa mar ustaadu waa kana maalan dhuunta aan soo qaadanay closed pipe-ka ah waa kana band marka second harmonic uu yahay nooca waveka sameysma muuqaal ahaan sidaan ayuu u yaalaa markuu second harmonic yahay kasoo qaad dhirirka dhuunta waatana waa ly markaas waxaa lagu magacaabaa second harmonic ayaa lagu magacaabaa second harmonic ama first orbital markaan marka maxaa dhacaya ustaadu halkan waxaa waaye waa node kan waxaa waaye dhexdan waxaa waaye waa antinode dhexdan waxaa waaye antinode halkan waa node dhexdan halkan waa antinode marka micnaheedu waxaa waaye 1 2 3 distance haysana it means marka waxaa waaye dhirirka wuxuu noqonayaa 3 lambda oo loo qaybiyo 4 marka lambda waxay noqonaysaa marka 4L loo qaybiyo 3 noqonaysaa n marka second harmonic markii la joogo N3 noqday maxaa meesha ka cad markii third harmonic la joogo N5 oo noqonaa markaas waxaa kusoo gabagabeynaynaa marka ustaadu waxaa leenahay wave lengthiga wuxuu lamid yahay 4 laabka dhirirka 4L loo qaybiyo N where N waxaa loo qaadanayaa 1 3 5 7 kisi waa micnaa marka way sii socotaa intaa marka waxaa meesha ka fahannay marka dhunta ay tahay closed pipe number of harmonics ku ka duwanyahay kii hore 1 2 3 uu ahaa first harmonic 1 uu ahaa second harmonic maadaama second uu yahay 2 uu ahaa third harmonic 3 uu ahaa kan laakiin waa ka duwan yahay first harmonic 1 y second harmonic n waxaa u qaadanaya 3 saas waa marka tusaale aan ku siinaa hal mar tusaale si aan ugu jahwareerin meeshaas tusaale waxaa soo qaadanaynaa kasoo qaad waxaa lagu leh dhuuntaan waxaa waaye halkan kuu qoran waa closed pipe dhuuntaan hoos kuu taalo dhirirka dhuunta kasoo qaad inay tahay 3 mitir waxaa lagu dhaha marka nooca wavekan oo samaynaysana waa kana waa lagu tilmaamay this is the mode of the wave that this pipe is performing nooc waveka ee dhuntaan ay samayso waa kana su-aal waxaa lagu weydiiyey wave lengthiga wuxuu noqonayaa lambda calaam su-aala kuu saaran fudeed waa wave lengthiga wuxuu noqonayaa 4L maadaama dhunta closed ee tahay mafahamti nooca waveka noocee waa second harmonic waa second harmonic waxaa ku fahmaysaa laba noodaa samaysmayso saas waa mafahamusa laba noodaa samaysmayso second harmonic laba noodaa samaysantay marka loo qaybiyo waxaa leenahay markuu second harmonic yahay 3 aa loo qaybinaa marka waxaa leedahay 4 times 3 oo dhirirka ah oo elka ah loo qaybiyo 3 isla baxayaan 4 mitir loo noqonaa wave lengthiga intaas waa marka su-aalahaas ustaadu si fudud ugu jawaabi kartaa another example waxaa lagu siiyo kale kasoo qaad this is waa close waa open pipe waxaa lagu dhahay dhirirka dhuntaan waa 3 mitir oo kale kasoo qaad 3 mitir waa waxaa lagu diri marka waveka nooca waveka ee samaysma waa kana marka qaabkan ayuu u yaalaa nooca wave ka samaysmo waxaa lagu dhaha marka wave lengthiga wuxuu noqonayaa marka automatical waxaa leedahay dhuunta maadaama open tahay wave lengthiga waa 2L loo qaybiyey sidaa u jeedna waa second harmonic second harmonic waaye second harmonic marka maadaama uu yahay loop iskaa tirsanay bisaada laba loop markuu yahay second harmonic waa 3 loop markuu yahay afood saas waa third harmonic waa saasaa u tirsanaysaa marka 2L oo loo qaybiyey second harmonic labaa la qaadanaya n labay loo isla baxayaan wave lengthiga isla dhirirkiilo lamid noqonaya oo ah dhirirka meeqa waa 3 mitir waa marka intaas waxaan u malaynaa ustaadu inaad fahantay waa ka jawaabi kartid qaybtaas marka waa ka bixinaa qaybtan harmonic frequency-ga hadday hore ugu soo sheekeenay oo frequency kala duwan ee jawaabka waa la soo saari karaa ayadoo la adeegsanayo formuladan oo horaa u sheegnay fn waxay leegtahay nf1 haddii fundamental frequency uu sii inta kale waa heli kartaa horaa usoo sheekeenay waa ka soconaynaa qaybtaas marka meeshaas ustaadu waxaa rajaynayaa in si fiican loo fahmay intaas marka kasoo gudubno ustaadi waxaan galaynaa marka qaybtan oo alphabetal string xargaha gariira xarig goormuu gariiraa horaa ugu soo sheekeenay maalan meeshan xariganu yaa laba dhinac laga xiray haddii dhinac kamida la dhaqdhaqaajiyo xariga wuxuu sameynayaa balses kor i hoose u gariiraya balses uu sameynayaa this balses marka ay kulmaan ustaadu waxay sameynayan waxa la yihahdo stationary wave hirtaagan ayay sameynayaan marka ustaadu wuxuu leeyahay alphabetal stringiga string is fixed between 2 points xarigan oo kale hadda wuxuu ka xiraya laba dhinac haddii centerka laga qabto oo la dhaqaajiyo vibrations ayaa samaysmaayo oo opposite direction iska imaanayo mafahamtay this balses markay kulmaan waxay sameynayaan waxa la yihahdo stationary wave ayay sameynayan micnaha tusaale ahaan hadda balsigan oo kale markuu dhinacan ku dhaco wuu soo laabanaa intuu u laabanaa kan hadda markuu dhinacan ku dhacona asina wuxuu sameynaa intuu u laabanaa asina wuu soo laabanaa
وصول لابنها لا بد مرك كل ما مرك ويف وحسمينا يان وقاب كانوا كلا أي سمينا يان أستاذو ويف وقاب كانوا كلا ولوب أي سمينا يان داجس مرك وحلقوا مجا على واستيشن ويف وهاي مرك أنت سو إسكعاد وأسلفة مكرنا وحاجة مرك أستاذو مرك في بيت السترينج يا أستاذ وحلو استعمالها قرب كانوا يقانا صونو مترك وآلة أستاذو عد أما دلق صوصة احتوى صونو مترك صالو استعمالها مرك وكو قد بينا إلان كو قد بيا قلنا واحد هذا دوبلر إفكت دوبلر إفكت دوبلر إفكت عنقلنا واحد هذا دوبلر إفكت دوبلر إفكت رات كدوبلر سو دوبلر افكت دوبلر وانا نجي اسواي وانا جيرمن جيرمن ولا شواي لكن اوستريليان ويا اصل كيس لكن جيرمن ولا شواي مين نجي اسواي نين كان وكو كهل افكت كي كدلانو اسبدل كفريكونسي واحد كان صالحان حدو كلا انت تاغن هي انا هلكان تاغن بونج اي غاريا هلكان كسو سوقد او كلا اما هلكان تاغن او هون ييرينايا اما هلكان كسو سوقد غاريا ان مركا هلكان كسو سوقد استاذي وحو ييرينايا جبق اما هون اي ييرينايا waxa arkaya markii gaarigan uu iga fog yahay jabaqdu way iga hooseysaa markuu igu soo dhawaana waxa arkaa jabaqdu inay kor u sii kacayso markuu dhaafa gaarigan waxa arkaa jabaqdu inay hoos u sii dhacayso marka ayadoo sabab u tahay relative motion ka naga dhaxay aniga iyo gaarigaas waxa arkaa in frequency ga jabaqda uu isbeddel ku dhacay effect gaas ku dhacay frequency jabaqda aniga uu bixiyay doubler effect ayuu bixiyay marka doubler effect ustaado wax kala ma ahan waa change in pitch waa isbeddel ku dhacay pitch ka of the sound ee jawaabta due to the relative motion ayda soo buu tahay ustaadu relative motion ka sourcegi observer ka ay ku jiraan marka the change in pitch produced by waxa leena ustaadu doubler effect marka taareefineyno ama aqeexeyno waxa leena hay what is the change in pitch wa isbeddelka ku dhacay pitch ka of the sound ee jawaabta went produced relative معناها change in pitch produced by relative motion of source change in pitch produced by the relative motion of sound by the relative motion ka sound ka isameenayo between source and observer between source and the observer ayaa waxa la yiraahda doubler effect ayaa la yiraahda isbeddelka beejka ku dhacay ayaa waxa la yiraahdaa doubler effect lagu magacaabo tusaale soo qaadanaya ka soo qaad halkan waxa waaye tusaale waxa soo qaadanayna ustaadu ka soo qaad this is wa 2 point bartaan ustaadu waxa leenahay waa barta source ga jawaabta ay ka soo bixiso this is wa bartaan wa b wa observer ki waa tusaale ka soo qaad waxa arkayna frequency ga jawaabta waa kana marka this is waxa waa sound wave waa kan waxa waa heerka jawaabta waa هيرك جباق دوا سيدا اجيد نمركا وحاربا فريكونسي انا شيخنا this is وحاوا و the frequency of the sound frequency of the sound ديك وحاوا و f f او غادنا f او غادنا وحا اركينا مركا حدي سورس كان او دقاق و توادس او دقاق دن كان او دقاق اسيقو كسوغنا حواري vs اح حدو دن كان او دقاق سورس دن كان ابسوربك او دقاق frequency اسبدلا كودعا فيري frequency اسبدلا كودعا سو اسكو بدلا يا فيرا هو ماشي اسفير الاستاذ يعني ايش بدلا ايمانا او فيري مرك الاستاذ ايش بدلك ايمانا ربنا انا فهم ايش بدلك فيري كوسي كو دعاي ربنا انا اسلا فهم وحا اركينا سورسي هلكا هلكا نو ايمانا مرك واكنا كسوقا this is the source this is the observer okay and this is the source ايش داش او بخلينا مركا ما دام عفوا ايش انا ما انصحه this is the observer سيده مركا ميشان فيري استاذو ميشان ان فيري مركا السورس او دقاقي او توارث ذا ابزرفر او دقاقي وحا دعي ويف لينثي ويرانايا ما دام ويف لينثي ويرادي ما فهمت استاذو frequency oo observer kan wax ku maqlaayo uu badanaya kan aadiga aan frequency kan waxa waa frequency of the sound waxa kaas isbeddel ku dhacay constant waya kaas frequency gaas constant waa wax isbeddel ku dhacay hadaa tirina feeriko lawe fi barwa hadana tiriko lawe fi barwa wili wax isbeddel ku dhacay laakiin waxa ka hadlana wavelength iga isbeddel ku dhacay fiirnina hadaa daa wavelength intaan u aha irbaac lamdada hadalka wavelength uu yaraad waa kana
مرك ويفلنتيك هدو يرادو او فريكوانسيك محا لعاية ويفلنتيك هدو يرادو فريكوانسيك هو بدنايا يعني فريكوانسيك أبزرف وحكو مغلق هو بدنايا مرك ديس افكتي هدي بالعكس أستاذو قد أقاقو فريكوانسيك مرك ديس افكتا وحالي رادا دوبلر افكت أي لغو مغعبا مرك أستاذو وحان كهل لنا مرك كيسيس أقادن لنا نور كيس سدح كيس واي كيس نمبر وانا كهل لنا أو أه مرك أستاذو صورسيك أو دقاقايو أبزرفر كو تاغيه صورسي موبين صورسيك أدقاقايو أبزرفر كو تاغيه انت انا انت سجل نورت استاذو وحاربه ما دام امتحان اجلسين هل فورمولا بس انا حفظسين دوبلر افكت فورمولا دوبلر افكت فورمولا هل فورمولا اذن برايا هل كاس فورمولا حفظين يسا مركا دوبلر افكت ولم استاذو و سدح ذا كيس بوا فاهمي كرتا فورمولا سمحيتا واكنا ديس فورمولا وان فريكوانسي اوبزرفر كو حكو مقلاي وحي لم اتح اف او كود عسن في بلاس اور ماينس في زب زيرو لو قيبي v plus or minus v sub s this formula او حالها doubler effect formula هل كان حب حفدي انت كلا واحد ذكرتا مارك هذا كيس كيس وكل غادينا مارك كيس نمبر 1 اكاد لنا observer moving هي عنده source يقع دقاق هي عفوا source moving كيس كان وحاوا source يقع دقاق سمينا observer كو تاغي مارك اسم حاقرين هنا استاذو مارك اسم حاوا قيب تانا اسكا كنسلنا مارك قاعدة انت سو هركا سو غادينا frequency of the observer waxa lagu frequency go observer ku xukuma qalaayo markaas wuxuu noqonaya f oo ku dhacsan kor v bisa ka soo hareeso v plus or minus v sub s v das waa velocity ga ama xawaaraha jabaqda v sub s waa velocity ga source ku socdo waa yaani source ga marka movie sameeynaa ina this is the source of the sound source ga dhaqaaqa xawaaraha ku socdo v sub s waa observer ki taagan macna observer ki station bi ku sugan yahay v sub 0 waa 0 oo taagan saas laga wadaa marka frequency ga observer ku xukuma qalaayo qaacidda saa kulayna qaybta saas ka kansalayna oo kaliya hay plus ki minus ki soo loo adeegsana waxa ku soo xasuusanayna erayga saa ku soo xasuusanayna calaamada si aw kala fahanno erigan s t s oo ah s wixii u taagan tahay source source u taagan tahay t wixii u taagan tahay towards towards ay u taagan tahay s wixii u taagan tahay subtract يعني مركو توارس او يهي اما ابوجس او يهي وحا اديك سنسا استاذو نيجاتيف ماينس اديك سنسا هدو او اوي او يهي بالعكس وحا اديك سنسا بلاس اديك سنسا واكاس قاسوس مركا سو كيس كوات ساسا او بحنا مثلا كيس نمبر 2 او كيس نمبر كيس كلابات وحا واي اوبزرفر موفين اوبزرفر موفين وحا دقاقا وحا واي اوبزرفر كا دقاقا اوبزرفر كي اي دقاقا observer kibina source ga taagan macna saas laga wada this is the source of the sound v is was zero waxa dhaqaaqa waxa waa observer kiya wuxuu sameynaya moving towards wuxuu u dhaqaaqaya dhanka source ga oo kale ama observer kiya moving sameynaya si good marka waxa aragna marka observer ka moving sameynaya maxa sameynaya marka xagga maxa iska kansalayna qaybta marka ustaad marka observer ka moving uu sameynaya marka observer ka moving uu sameynayo ustaadii ustaad qaliil meesha maxa iska kansalayna qaybta hoose v is tas qaybta sa kansalayna inta soo harta soo qaadanayna marka waxa leenahay frequency ga uu observer ku xukuma qalaayo waxay noqonaysaa f oo ku dhacsan v plus or minus v sub 0 oo loo qaybiyay v qaadas ayaa la adeegsanaya calaamada plus iyo minus oo kala go'aamina ustaadu waxa ku soo xasuusanaya eriga lagu magacaabo ustaadu eriga lagu magacaabo o t a oo ah oo waxa waa observer observer t waxa waa towards towards n waa addition marka observer marka towards yahay plus isticmaal marka away yahay minus isticmaal case ka saddexaad oo ah case number 3 case number 3 marka qaacidana la wada qaadanaa case case number 3 source and the observer are moving labadaba way dhaqaaqayaan labada buu dhaqaaqayaan ustaadi markaas waxa sameeyneysa markaas waxa sameeyney ustaadi qaacidada guud ahaan buu qaadanaysa oo frequency ga ay wax ku wada maqlaan waxa waa f v plus or minus v sub o oo loo qaybiyay v plus or minus v sub s inta ba labada buu adeegsanaysa ustaadi qaacidada inta guud ahaan buu soo qaadanaysa marka plus ki minus ay u gaaminaysa marka ay isku soo socdaan labadooda oo source gana kan u yahay ustaadi kasoo qaad this is a source and this is the observer marka isku soo socdaan labadooda source iyo observer marka isku soo socdaan labadooda marka isku soo socdaan maxaa dhacaysa waxa isticmaalaysa sharciga markii xagga aad joogna STS isticmaaleen marka source iyo dhaqaaqayno STS isticmaaleen towards marka uu yahay markii uu observer dhaqaaqayno OTA isticmaal jiray marka
STS هوس ماينس اي نقونيسا خيبت سورسيك وخيبت هوس اي لها observer كان خيبت قرول ليه مركا كور بلاس اي نقوني هوس ماينس اي نقونيسا سوا كور محاوة بلاس هوس ماينس اي نقونيسا سوا عكس هدي اصدافان بابو هدي اصدافان استاذو بالعكس اي نقوني كور ماينس هوس بلاس اي نقونيسا مركا انتاس سوا مركا حرجينا انتاس اللي فهمي اكزامبولو حوا قابنا مش ايالو example of escape fudu jihin hada mid kaano kale waxa lagu dhahay tareena wuxuu ku dhaqaaqay inta waa is fudu jihin example ba idinkaaba iga badiyo insha Allah waa rajayna insha Allah intaas in wax badan laga fahmay halkaas wax ku soo gabagabeynina chapter 3 fadlan hadii aad tamar ku gurish channelka asoo booqo subscribe sar imtixaan kan Allah noo wada fudbay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.